وفدي uu hoggaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeed ka waa beri Cabdirsaaq Maxamed Ibraahin Ataash ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Ceyrgabo waxana wafdidan halkaasii kaga hortagay qaar ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi madax dhaqameed wax garad iyo sidoo kale dhalinyaro kuwaas oo watay gaadi tiro badan kadib markii ay wafdidu soo gaareen goobta soo dhaweyntana waxa ugu horeynba kelmado soo dhaweyn halkaasii ka jeediyay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii wax garadkii dhalinyaradii iyo xubno ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi waxaan soo dhaweyneynaa gudoomiyaha ururka Waaberi kaas oo maanta aan ku soo dhaweyneyno Ceyrgabo waa xisbi cusub oo majarihiisu aada ugu fiican yahay iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa uu ka bedelan yahay kuwii hore in maanta siyaasadda Soomaaliyaanu xisbi u rurweyn oo aan ku kalsoonahay inuu xisbi noqonayo uu ku soo biiray waxaanu raacsannahay waa soo dhaweynaynaa gobolka Sanaa ku soo dhawow Cabdirasaaqow soo dhawow waa raacsannahay waa kuwii u horreeyey buu ka mid yahay mar horena waa soo dhaweynay haddana waa soo dhaweynay waxaanu ku leenahay gudoomiye soo dhawow anigoo ku hadlaya magaca afka degmada Ceyrgabo ama gudoomiye soo dhawow ku soo dhawow gobolkii Sanaag ku soo dhawow gobolkii Awowayaasha ku soo dhawaada gobolkii Sanaag degmada Ceyrgabo degmadeenii gobolkeenii Waaberi mudan Ataash soo dhawow aan ku leenahay mudane soo dhawow gobolku waa gobolkaaga waxaad moodaa maanta Soomaaliland la wada leeyahay inay bilaabantay aad iyo aad baan xisbiga u soo dhaweynaynaa maasha Allaah gudoomiyaha Waaberi waa soo dhaweynaynaa soo dhawow baan leenahay waa gobolkaagii waa dadkaagii Cabdirasaaq Ibraahin Ataash waxaanu leenahay soo dhawow adiga iyo waftigaaguba si mugu iyo muamuus le baanu kuu soo dhaweynaynaa aad baanu kugu faraxsannahay ururkuna insha allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa guul iyo gobonimo Waaberi ha soo baxo ha guulaysto intaa ka bacdi gudoomiyaha ururka Waaberi wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo waa aad baan u soo noocnay gudoomiye soo dhawaada runtii dadku waxa weeye sagiir oo kabiir halkan ay isugu yimaadeen cuqaal iyo codkar waxay soo dhaweynayaan waa ururka waxay ku soo dhaweynayaan rajo badan ka qabaan in ururkaasi soo baxo oo xisbiyada qaranka ku soo biiro dimuqraadiyadda iyo wada noolaansha iyo wada jirka Soomaaliland wuxuu ku jiraa inaynu gudoomiyaha iyo xisbigiisaba soo saaro una ololeyno dhisno taasi dimuqraadiyadda ku jirtaa iyo wada noolaanshaha Soomaaliland gobolkii Sanaa ku soo dhawow waxaanu leenahay gudoomiye soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagiba ku soo dhawow iyo gobol Sanaag waanu ku codayna waa ku taageersanahay guul iyo gobonimo waxaanu leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii degmadaadii dadkaagii iyo dalkaagii qalbi furan iyo niyad furan ayaan ku rajaynaynaa insha allah waanu ku taaganahay diyaar baanu ku nahay waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaagii dadkaagii ku soo dhawow aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa waxa kale waan u sheegaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ururkani urur la wada leeyahay oo aan reer lahayn inuu yahay waa urur cusub waa urur raba siyaasadii xisbiyada oo kale inuu wixii ka maqnaa wax ka bedelo gudoomiyihiisana aanu ku qanacsannahay waxaan u leenahay Waaberi ha noolaado codkana waad helaysaa insha allahu biidmillaahi alkariim intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Maxamed Ibraahin Ataash oo ka mahadceliyey soo dhaweynta lagu qaabilay kana warbixiyey ujeedka safarkiisa halkan maanta uma aanaan imaan kaambayn siyaasadeed uma aanaan imaanin wax ka baxsan shirweynaha halkan ka socda magaalada Ceyrgabo oo aanu ka mid nahay marti sharafta lagu casuumay iyo xafiisyada ururka Waaberi oo aan rabno inaanu magaalada Ceyrgabo ka furno insha allah haddii lahayd waan wax ka odhan doono wax ka baxsan maanta uma aanaan imaan kaambayn siyaasadeed uma aanaan imaan keliya idinkaa gartay inaad na soo dhaweysaan waxayna noo tahay wax weyn iyo calaamad weyn aad baanu idinka mahadnaqaynaa waxaan rabaa inaan halkan kelmaddayda ku soo koobo magaaladan iyo gobolkani markii labaad ee aan soo booqday weeye waad maqasheen waxyaabo badan anoo TV-yada kaga hadlaya gobolkan waxaan rabnaa ilbaxnimada wada noolaanshaha dhaqaalaha Soomaaliland inuu u noqdo xudun iyo lafdhabar haddii lahaydmo waxaana aada u rajaynayaa inaynu wax badan ka sheekaysano runtii ma soo koobi karo farxadda reer Ceyrgabo iyo reer Sanaag midnimadiina iyo sida aad idinkoo isku duuban aad mar hore iyo mar dambaba noo tusteen insha allah waxaan rajaynayaa annagoo dowladda inaanu ka abaalgudno haddii lahaydmo
intaasi kadibna gudoomiyaha iyo waftidiisa waxa loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceergaabo iyagoona ka qayb galay shir muddooyinkii u dambeeyay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag uga socday hotel Abu Dhabi ee magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Ilisar, Saab TV, Ceergaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.